السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالوين وادين سلام ربا دوغاك جوكتين كسو دوادا مانتا جمع مباركة ادين لايا مالين او مرو ايتهاي يعني انا اسكو درسنا هاي ورطا ميشان وحان انا او ترايا انا تعسيو اهل كيغا يفمل كيدا دمان اي خراوية شيدا دمان ميشان تعسيو او ترايا رير شيخي يوحا او ترايا رير مايا عثمان ميشان تعسيو او ترايا وحايدين لايا انا الا وانا الي راجعون مانتا حاد وغوحما هاي ana walaalkayga oo dhintay maxamed abdullahi oo ku dhintay dalkan soomaaliya gaar ahaan ana muqdisho masha allah walaalkayga wuxuu ku tirsanahay ana ciidanka soomaaliya military-ga ku tirsanahay shalay oo ku dhintay ana dagaalo gobolada hoose marka waxaan meeshan tacsi ugu diray dhamaan walaalkayga dhan soo wada dhintiin xadin leeyahay walaalkayga ilaahay uu naxariisto ku taabka gacan ismidig ilaahay ka siiyo جنات الفردوس إلهها كورابي وأمال الجمعة إذن كان دمان تنسكي وحير نحايدن كعسنا إنا أسود عيسين والكيغ أنا ما أنت وأمال الجمعة وأمال قرسا حايدن كعسنا دمان تي نفاتح وسومرتين أسود عيسين وإله خبرس واسعيو والكيغ والله ورت أذا وحما ذا مركي لي صوبع حالي لي دهاي ورالكا جيريو ذي عندن واخير ذا والله وحاسم ما أخانو جيريو حن إهدو يعني يقول تميد أني شخصي أنتي ذا walaalkayga horta waxaan ahayn dad aad isku dhow oo sheegaysta mar walba oo wada hadlo oo mar walba xataa yacni markaan wada hadli jirnay aan dhahay waa soomaaliya aan soo socdaa wuxuu dhihi jiray soomaali ha imaanin ilaa aniga aan gaashaan la ka noqdo markaas maana kusoo dhaweynayo xolbaa jeceshaa ku sameynaya garabkaaga istaagaya maantan intii rabbi aa qabsatay walaalkay macaan ilaahay ku naxariisto adduunyo aakhiro waxaan kusoo ducaynaynaa insha allah inuu ilaahay jannatul firdowso ka waraabiyo insha allah walaalkay macaan ha ku leeyahay khabrigaaga ilaahay ku waasiciyo khabrigaaga walaalkay macaan ilaahay ku waasiciyo wallaahi andan yacni caloosha gubanayso qof walaalkaaga dana marna garabkaaga ah markuu kaa tago ama yacni aawaasid waad dareemaysin sidaa noqonaysiin ama yacni sidaa dareemaysid idinka dhammaantiina waxaa idin leeyahay si wada jir ah aan ugu wada duceyno maanta waa maalin jimca inan faatax wada marno ehelkayga iyo qaraawadeena sawir imaan ilaahay anaga wada siiyo walaalkayna anaga wada baxay marka videoga intaa kusoo gabagabeyna masiibadii kar waa khiiraysanahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jumca mubaarak.